qaar ka mid a iskuulada degmada dhuusmareeb ee gobolka Ilguduud ayaa waxa ay bilaabeen tartamo kor loogu qaadayo tayada waxbarasho ee degmadaasi. Warkan ayaa waxaa magaalada dhuusmareeb inooga soo diray wariyaheenna Shucayb Maxamed Cali. Magaalada dhuusmareeb oo caasimad u ah gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya bilihii lasoo dhaafay waxay horumarre ka sameynaysay dhinacyo badan oo aasaasi u ah nolosha aadamaha. Dhinacyada ay horumarrada ka gaartay caasimadda Galgaduud waxaa ka mid ah dhanka waxbarashada, waxaana dhuusmareeb ka hirgalay iskuullo fara badan oo ay wax ku bartaan boqolaal ka mid a dhallinyarada ku nool magaalo madaxda gobolka Galgaduud ee dhuusmareeb. Iskuulka Ablaal waxa uu ka mid yahay iskuullada ku yaalla magaalo madaxda gobolka, gaar ahaanna iskuullada ugu ardayda badan gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka. Macallimiinta, maamulka ardayda, iyo sidoo kale waalidiinta ardaydoodu dhigatay iskuulka Ablaal oo ka duulaya sidii loo tayay lahaa tacliinta taalla iskuulka Ablaal, ayaa bilaabay barnaamijyo kor loogu qaadayo aqoonta waxbarasho ee taalla gudaha iskuulka Ablaal. Waa kan mid ka mid a waalidiinta ardada u dhigata Ablaal oo ka warramaya dareenkiisa. Aad macallimiinta saanoo hagaysa iyo maamulkooda ebyinka waxbarashada mahadle. Marka afaraad waxaa mahadle meediyaha nacag taagan oo ku firdhinaya adduunka inaad sidaa u shaqaynaynid. Marka lixaad waxaa mahadle ardayda sidii loo soo tabcay wax uga jawaabaysa. Cali Maclin Axmed, maamulaha iskuulka Ablaal ee degmooyinka dhuusamareeb iyo Guraceel oo isna goobta ka hadlay, ayaa ka warramay sidii ay ugu suurto gashay hirgelinta barnaamijkan tartan aqooneedka ah. Saakii waxaa noo bilaabmay qaybtii labaad, tartanka qaybtiisa labaad, teeramka labaad, tartankii uu noo socday tartanka mid cusub maaha. Haddii ilaahay idmana kooxda ku guulaysato tartankan abaalmarin fiican oo ay ku farxado ayaa la siin doonaa. Marka maadaama ardada ay ka wada qayb qaadanayso, waxaan kaloo hadda ka warballan qaadnay tartan sports inaan furanno iskoolka. Waa bilaabaynaa asaga bishaan gudaheed haddii ilaahay idmo, iyadoo oo koox koox dhallinyarada fasal fasal loo tartami doonaa, iyadana abaalmarin ayaa lagu bixinayaa. Waxaa kale oo jira tartan ku saabsan dhaqanka iyo suugaanta iyo hiddaha oo isaguna muhiim ah. Waxaan rabnaa ninka ka soo baxay iskoolkan inuu noqdo nin Soomaaliya. Ugu dambeyntii waa kuwan qaar ka mid a ardayda wax ka barata Ablaal oo dareenkooda cabiraya. Magaciiguna waa Baalasha Cabdullaahi, una tartamayay kooxda Durdur. Waxaan markii labaad u mahadcelinayaa iskuulkeenan Ablaal tartankan maamulkiisa iyo macallimiintiisu ay soo qabanqaabiyeen. Waxaan mar labaad u mahadcelinayaa taageerayaasheena labada kooxoodba oo arday iskuulka ah iyo guddiga iyo waalidiinta ka soo qayb galay tartanka. Hawadan asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa mahadsantihiin taageerayaasha, tartamayaasha, suxufiyiinta, macallimiinta, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Anigoo ka socda magaciigu yahay Faadumo Macalla Farxiin, kana socda gruubka deegaan. Aad aan ugu faraxsanahay tartankan, annaga dhan ku wada faraxsanahay tartankan aan ku tartanay kooxda Durdur aan la tartamay. Shucayb Maxamed Cali, Telefishinka Caalamiga Somali Cable, caasimadda gobolka Galgaduud, magaalada dhuusamareeb.